Sagaarkan waa sagaarkii luqadda Carabiga ku hadlayay. Dhawaan ay ahayd markii aanu baahinay sagaar yar ee dhashay oo hooyadii la dilay kadibna luqadda Carabiga ku hadlay. Arrin mucjiso ay ahayd dadkuna siyaabo kala duwan ay arrintaasi u hadalhayeen. Haddaba waxaan booqanay xilligan aan gacanta ku haya sagaarkii yara ee dhashay ee luqadda Carabiga ku hadlayay. Subhanallah, fadlan muuqaalka marka hore la garee haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato sagaarkii yara ee dhashay ee luqadda Carabiga ku hadlay, Ilaahayna uu ka dhawaajiyay. Qaybta commentiska fikirkaaga ama aragtidaada sagaar yar ee markaa dhashay ee luqadda Carabiga ku hadlaya ee buweynana uu ka dhawaajiyay waad inagula wadaagi kartaa. Si share gare oo la wadaag saaxiibadaada si arrintan mucjisada ah ee duleedka Gurceel ka taagan ay u daawadaan. Sagaarku wuxuu xilligan ka daba ordayaa hooyo Fahima Cali Xaashi oo ah hooyada qoyskan maamusho. Sidoo kale waa qofka gacanta ku hayo sagaarkan mucjisada ah ee la arkay isagoo ku hadlaya luqadda Carabiga. qoyskana gacanta ku haya sagaarkan ayaa degana duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. xilligu waa casar liiq oo qorraxdu way sii dhacaysaa, waxaana la kulanaya dhowr qof oo ka tirsan qoyska xanaaneeya sagaarkan mucjisada ah. waxay nooga sheekeeyeen waxyaabaha la yaabka leh oo ay ku arkeen sagaarkan eebbe ka hadashiiyey subxaanaka yaa cadiim. marka uu baahi dareemo wuxuu ku dhawaaqayaa ummi oo ah erey Carabi ah, macnaheeduna waa hooyo. maamada marka ay aadayso magaalada ama xaafadaha deriska la ah wuu raaca, kama cabsado dadka uu la kulmo, oo waxaa moodaa sagaara in muddaa rabaayad ahaa. waxaa intaasi dheer inuu quuto caanaha xoolaha ee liska ah iyadoo lagu siinayo masaasada ilmaha dhasha lagu nuujiyo. sidoo kale waxa uu qaadanayaa amarada la siiyo sida kaalay soco oo ay ku tababartay maamo Fahima sida ay iyadu inoo xaqiijisay. Sagaarkan waa sagaarkii luqadda Carabiga ku hadlayay. markay baahato ayna dhawaaqdaa, markay dherigsan tahay way iska seexanee. marka baahi waa ka ilaalshay, aad uma hadasho, hadda uma dhawaaqdo, baahi waa ka ilaalshay. mar walba masaasadaasaan caano ku siiyaa. hadda waa dherigsantaa waa siiyay, laakiin markay baahan tahay way dhawaaqdaa. anaana xanaaneeyo, anaa kafaalo qaaday haddii aanan dhiman amaan la iga xadin nolosheeda, anaa kafaalo qaaday. haddii ilaa yiraa wixii islaan oo ila garab gelayana diyaaran u ah. magacayga waa Fahima Cali la yiraa. sagaarkan aan korinayay ilaahay baa micnaha igu soo aadiyay asagoo dhibaataysan oo hooyadiis markay dhashay laga dilay aan meel ka qaadnay, oo waxa uu ahay gariir iyo baashan la yiraahdo sangurta iyo bahal oo dhan oo inuu cuno rabo oo uu feel ugu jiro. ilaahay nala kulan siiyay, ilaahayna waan ugu guuleeyay, waa ka qaadnay. cawadii xataa meeshii aan ku haynay dabacadey dhowr xabaha nagu soo weeraray, waan ka badbaadinay. marka sidiiyan ilaa hadda u haynaa. caanahaas masaasadaas ariga ugu lisnaa ku siinaa, waana ay cabtaa. halkaas masaasado buuxda 3 goor ay cabee. maasha Allah wayna fiican tahay, waa caafimaad qabtaa. hadda waa qadar ilaahayna waaye, ilaahayna soo kulan siiyay, ilaahayna nagu soo aadiyay. dadka qaarkood waa dili lahaayeen ama waa duba lahaayeen. alxamdulillaah, aniga markii luqadda ku hadlaysay wiil yar oo iga soo horeeyay oo iyadoo dhibaataysanayso aduu asbuuc camal qadsaneed iga soo hormaray, geesta kalena ariga saas uga soo rogayay. waxa waaye marka anigu Carabina ma aqaano, kullay wax markay dhawaaqdo qofkii Carabi yaqaan dareemaya. anigu Carabina ma aqaan, wax adigu ummi camalaha anigu la yiri ilmo oo iskoolada dhigta waxay dhaheen ummi ay leedahay. luqaday ku hadlay, kullay luqaday taana anigu awalaan aqoon, laakiin luqaday ku hadlay dadku waxay dhaheen waa Carabi. aad iyo aadan adduunyada mucjisada la iska arkayo waa mucjisooyinka kamid tahay. markii qiyaamaha soo dhow yahay kala mucjisooyin badan la sheegay in la arkayo. anigu waxaan isir show ayagiiba kamid tahay, qiyaamiyada soo dhow isirba waa cabsadaba. hadda saasa marka u xanaanaynaa ilaa haddan u haynaa. micnaha waana ay fiican tahay. hadda kullay nagama xanuunsan. caanahaasaan siinaa ariga xoolihii iska abaarsaday, hadda caanaba lahayno iska dhibaataysanaan wax uga raadinaa. waana alxamdulilah way ku fiican tahay. intay baahneed waaye, markay baahneed oo ay dhibaataysneed oo wixii la arkay geedaha nuugayso ariga inta dhex gashay faylaha ka nuugaysay ay hadlaysay. markii wax la siiyo oo caano la siiyo caloosheeda wax galeen waaba seexata. sagaarkan hadda aniga gacanta ku hayo xanaaneeyo oo markii ay baahato kale xilligii wax la siinayo ay joogto oo ay isleeda wax laguma siin ama ay qofkii la joogo kala weyso ama sidii camal u dhawaaqo. waxa isleeda 3 nooc naqshad camal codkeeda ka soo dhex baxay. aniga marka ma aqaan codkaas wuxuu yahay ma aqaan, laakiin dadka arkay waxay leeyihiin waa Carabi. ma ay ku kacdo cawadii, ma kacdo qorraxda markay dhacdo way cabsaneen, waxay isleeda bahala ku cunaayo. sababtay tahay markay dhashay ay dhalatay bahala ku indhaha ku kala qaaday.
qoraxdu markay dhacdo meeshii mugdiyaha aragtay gale waana aamusee laakiin waxay ay hadle ama ay dhawaaqay ay baahan tahay wax sheega waa maalintii. Cabdikaafi Ugaas waa mid ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa xilligii uu afka Carabiga ku hadlayay sagaarkana mucjisada ah waana shakhsigii soo qaaday sagaarka ee uu keenay maamadan. Sagaarkan yar ee u jeedaan waa sagaarkii yaraa ee mucjisada lagu arkay isagoo baahan aan ka soo qaadnay duleedka degmada Gurceel. waa sagaarkii luqadda Carabiga ku hadlayay oo daacad ah waan markii la fasiray kulay inuu baahan yahay hooyadiisna aysan nooleyn ayuu sheegay. marka waa qadarta Ilaahay waaye waxa waaye marka wax walbana waa la arkaa waana haddeetaan maaragtay waana wax waadax oo banaanka yaala cidri Gurceel meesha ka rareynay meeshaan ku baxnay aniga waxaan dareemay waxaan inay wax bedelan yihiin dadka xogaa remiyi u badnaayeen wadaadan hal nin oo wadaad magaalada ka wacnay kulay codkii waxaan iyo dhageysan noo fasiraan dhiri nin kale oo asna wadaad yar oo miyiga jooga waa noo yimid dibigad waa asraacan dadkii dhamaay ummadii kulay waa marka hore waa la kala cararay ka bacdina waxa meesha ka muuqata in uquba ay ka jirto meeshaas codow ku hadla xabeeb leh oo aad moodo inuu Carabi yahay kulay dadkii dhamaan wax isku raaceen in waxaan Carabi inuu ku hadlayo marka saasan kulay aan go'aansanay inaan macnaha dadka aan wax mucjisahay in la hadlo oo dadka la tuso